su'aasha shiiqo qof ayaa jiro muddo badan ayaan saaxiib ahayn aad baan isku kalsooneen laakiin waxaan dareemay inuu xaasid yahay waayo waxaan ku arkay asoo hadalo kaftan durma ah igu dhahayo wuxuu ka xumaanayaa wax aan haysto shaqada iyo lacagta isoo gasha marka waxaan ku ogaaday inuu xaasid yahay qof ayuu ku siraystay hadal aniga i quseeya dhowr jeerna waxaan ku arkay inuu dad igu xamanayo hal qof ma aha ninkaas ixsaan weyn ayaan u qabtay halkan inaan ku sheego ma rabo laakiin wuxuu igu abaalmariye si aanan ka mudnayn gadaal dambe waa uuba cadaystay inuu xaasid yahay si toos ah ayuu igu sheegay marka ninkaas haddaan ka fogaado diinta maxay ka qabtaa oo aan jaro jawaabta qofka muslimka weligiisa ma aha inuu xaasid noqdo dadna xasto oo qofkaas haddii ay sugan tahay falalka uu ku dhaqaaqay waxaa kugu habboon inaad u nastaaxayso haddii ay ku suuragasho teeda kale qof muslim ah ma bannaana inuu gooyo qof kale muslim ah marka ay ugu yartahay waa inuu salaanta ka qaadaa laakiin saaxiibtinimada hoose waad ka jari kartaa taas waajib kuguma aha maadaama aad ogaatay inuu yahay qof dhib kuu geysanayo ma aha inaad diigaaga ka taliso haddii aad meel ku aragto oo uu ku salaamo salaanta u jawaab hadduu dhib haysto oo wax uu u baahan yahay wax sii haddaad awoodo ixsaanka aad buu u wanaagsan yahay qofka xun xataa waxaa laga yaabaa inuu soo tooso marka loo sameeyo wanaag fara badan intaad awoodo wanaaji laakiin saaxiibtinimadaada ka gaabso salaan hadduu ku salaamana ka qaad.